waxaanu ku bilownaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu qodobada dhinacyada badan taabanaysay ka jeediyay heshiiska dhinacyada Suudaanta koonfureed ee lagu gaaray ama lagu kala saxeeyay waxaana sidoo kale qodobadaasi kadib uu safray oo uu gaaray caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara wariyaha Ahmed Maxamed Ibraahim hayno soo koobo warkan Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi ISAF warkii boqoshada Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan doonta muddo 2 bisha ah sida ay xaqiijisay xukuumadda Asmara sidoo kale wuxuu kulmo kala duwan oo la qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi iyagoona ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan Asmara gaarin ka soo ambabaxay magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed halkaas oo uga qayb galay munaasabada dhaqangelinta heshiiska Suudaan isla markaana qodobada dhinacyada badan taabanaysa ka jeediyay mar qodobada jeedinay ayaa wuxuu kula dardaarmay dadka reer Suudaan inay ilaaliyaan nabadda isla markaana xasiloonida ay wax walba ka wanaagsan tahay culadana ay tahay midda hagardaaminaysa nabadda iyo waliba horumarka guud ee dalka Suudaan Eritrea ayaa sidoo kale tababar siisa dhalinyaro Soomaali ah oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo kuwaas oo dhawaan halkaasii loo qaaday waana booqashadiisa saddexaad oo uu madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea muddooyinkii u dambeeyay xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogaysanaya gaar ahaan wixii ka dambeeyay markii ay isbahaysi gaar ah sameysteen dalalka kala ah Ethiopia Eritrea Djibouti iyo Soomaaliya kuwaas oo dhaca geeska Afrika Dowladda dalka Kenya ayaa shaki galisay ka bixitaanka ciidamadeeda gudaha Soomaaliya goortii loo qorsheeyay. Maslax Abuukar Haaji ayaa faahfaahinaya warkan. Kenya oo ciidankeeda militariga ay ka mid yihiin howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay shaki xoogan ka muujinaysaa in haatan laga dhabayn karo ballanqaadkeedii ahaa ciidamadeeda dabayaaqada sanadkan inay kala baxayso Soomaaliya. Wakaaladaha wararka dalkaasi qaarkood oo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga ayaa daabacay sheekooyin ku saabsan in Kenya haatan walaac ay ka muujinayso howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano dhacxadka ay la leedahay Soomaaliya gaar ahaan dhinaca Beledweyne waxaana ay ku eedeynaysaa dowladda Kenya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay u dhaqmayaan habka baxsan habka ciidamada loogu talagalay taasna ay abuurtay in qalqal ay ku abuuraan dad shacab ah oo deegaansanaya deegaanka Mandera sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa u aragta weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab kuwa sii socda oo lagu daadinayo dhiiga shacabka iyo ciidamada Kenya taasina ay baajin karto qorshahooda ka bixitaanka askartooda ay ka baxayaan Soomaaliya ciidamada Kenya 2012 ayay gudaha u soo galeen Soomaaliya waxaana tan iyo marka ay ka mid ahaayeen ciidanka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM marba marka ka dambeysana Kenya waxay qorsheynaysay in ciidamadeeda ay la baxdo walow ay sheegtay in ay ku hareereysan yihiin caqabado kala duwan la bixitaanka ciidankooda Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa maanta waxa uu dalka uga baxay safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii ay kalsoonida kala laabteen mudanayaasha golaha shacabka xukuumadiisi Qeere ayaa safarkiisa wuxuu ku tagi doonaa magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti halkaas oo la soo warinayo inuu kulan kula qaadan doono madaxda dalkaasi ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysa safarkiisa maanta oo uga baxay magaalada Muqdisho Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya ayaa waxa yaraa dhaqaaqyadiisa siyaasadeed tan iyo inkastoo uu hore ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka kana qaybgeli doona doorashooyinka soo socda ciidamada AMISOM ayaa baneeyay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa dhameystiray warkan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xalay ilaa maanta ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Uganda ay baneeyeen fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanka ceelasha biyaha Carbiska ee degmada Afgooye ciidamadan ayaa la sheegay inay aadayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kuwaas oo haatan aan la shaacin wararku waxay intaasi ku darayaan cabsi xoogan ay ka taagan tahay deegaanadaasi maadaama ciidamada AMISOM ay halkaasi faarujiyeen taliska militariga Soomaaliya ayaa amray sida la sheegay in ciidamada xoogga dalka ee jooga nambar 10 ay tagaan qayb ka mid ah degmada Afgooye ayna deegaan fariisimihii ay ka baxeen ciidamada AMISOM gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab isla markaana dhowr jeer ay ka geysteen weeraro qasaar badan dhaliyay
أبوان عثمان عبد الله الجورة وكمدة أبوان هذا سومالي هذا يمان تلعق كارسي قويس أي عرور عسيالها وقدرنتين قرح كدا عي مقارة مقدسة دوانتن يسيدو كليوري كدا وعمي ورر كدا عي هوتيل ليد كاس أولي رادو محمد عبد حسين عراي كانت رسام وزارة ورفافين تسومالية ورينا حسين عبد الله محمد أي أور كان نوجد ياري محمد عبد عراي او كاميرمان كاترسن وزارده ورفافينته سوماليا كنا دعوامي ويركي هوتيل إليت يا بعلي معلي عبد الرحمن او لبا عرور او عصيال او غدنتين قرخي مقايده بلو اسكاي ايا مانتا لا غارسيه ديق لعاغا وي اسو ديبن غبده سومالياد او كنول دلك ديبديسا شاني لباتن كي بيشي دماتي سبتمبر ايا باهينا ان ابا علي معلي عبد الرحمن اي لبا ويل او عصيال او غدنتين قرخي اسلا 9 كي بيشي سبتمبر كدعه مقايده بلو اسكاي boodo kontrolka ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Xawtaako aba cala ayaa sidoo kale wiil wax uga naafay qarxii 28kii bishii October ka dhacay hotel Lansa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne waxana qoyskan laga dareemay xanuunka geeridi ku timi labada wiil ee ka yara da'da qaangaarka cameraman Araya ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dad badan oo dhaawacyo culus ka soo gaareen weerarkii xumaa ee hotel Elite kaasi oo dhacay bartamihii bishii September ee sanadkan waxana wali la daalaa dhacaya dhibaatooyin oo ka dhaxlay weerarkaasi maareeyay hore ee tiyaatarka qaranka abwaan Uusmaan Cabdullaahi Goore ayaa lacag $100 oo loo soo wakiishay ku wareejiyay labadan dhibane waxaana qofkii balasiyay lacag dhan $500 labadooda saaka waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo aruuriyeen gabdha ku nool hadii alla ku roon yahay Yurub iyo Mareykanka inta badan Yurub ay ku nool yihiin gabdhahaas waa saxafiyiin walaalahooda ayay u damqadeen mid walba wixii ay awooday ayay soo dhiibtay gabdhahaas waxa wakiil ka ahay oo lacagta ka soo aruuriyay Shukri Ismaan Xasan Shukri Sharaf intii wax bixday waxaan leeyahay Ilaahay bedelka qeyr badan ha idin siiyo binaadanka waxa uu qeyr badan qofkii ummada wax tara marka lacagtan saaka hadda labada u qaybinayno waa lacag $100 ah $200 anaga ku darnay $800 waxa soo aruuriyay gabdhahaas إلهي بدل كغير بدل هالسيان لأن هاي روحي واحد بحية واحد كبروا بمايا مركا إلهي نواقع شابي يا بلد يا شرطة واحد كحمة رجي إني سنولي هدي على كورون يا هاي هذا قبته إن تبغى شد هذا يرت هاي أو قبله أي كان حارس بديهين أو أي كده ذا البديهين مركا بل واحد لا يا هدي على كورون يا هاي رجونا إني سحلقامه نوال باهو دباتها دالكا كجرتا وابالارانتا انتو وكاقبا كارو انو وكاقبتنا واكو بوري لهاي حالة دي نومان تسياس وايان هالكا كون نميت هورتينانا كو بحينينا وحي اي لبحين ايضو مرغاتي لغا وضيح ومان سنتي maamulka degmada Walloweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in culad beeleedkii degmadaasi ka taagnaa heshiis laga gaaray Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdanaad ee militaryga Soomaaliya iyo saraakiil uu hoggaaminayo waxay kulan la qaateen maamulka magaalada Walloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose taliyaha iyo maamulka degmada ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee degmadaasi iyo sidii xal lagu gaari lahaa culadaha ku soo laabtay degmadaasi oo u dhaxeeyay dadka deegaanka sidoo kale inta badan waxa kulanka looga hadlay oo dhaxmaray saraakiisha militaryga iyo maamulka degmada Walloweyn sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku barakacay fatahaada ka dhacday degmadaasi gudoomiyaha degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Tiidow oo ugu horeen warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay kulanka waxa ugu horey Soomaali maanta u baahan tahay waa amni in amniga magaalada ka jiray iyo wixii hore u socday meeshii laga sii anbaqaado oo hore loo sii wado laga wada shaqeeyo sidii amniga si guud oo dadka ay u dareemi lahaayeen in magaalada laga hirgeliyo wixii magaalada dib ku wadana sidii loo qaban lahaa sidii loo wada shaqeyn lahaa horumarka degmada sidii loo shaqeyn lahaa in shacabka macnaa xogaa waxaa jirtay degmada Walloweyn sida la wada ogyahay dagaal qabaail uu ka jiray inkastoo dagaalkii hadda uusan jirin oo bulshadii xogaa isdhexgal uu ka muuqdo ay isu soo dhawaanayaan in wixii dhiman oo loo baahnaa in la dhameystiro oo dhiman kaliya heshiis yar oo ay wada saxiixaan labada beelood kaliya ay dhiman tahay sidii loo dhameystiri lahaa wadadii loo mari lahaa sidii loo wada shaqeyn lahaa ayaan ka wada hadalnay
dhinaca kale gudoomiyaha degmada Walween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in wax loo qabto dadka ay barakaciyeen fatahaada wabiga in wad Walween ay ka jirto fatahaad fatahaadaas hore waa u sheegnay mar koowaad iyo mar labaad dawladda federaalka dawlad goboleed Koonfur Galbeed iyo hay'ada samafalkaba inta waa u wada gudbinay anoo maanta fursadaan ka faa'iideysanay waxaan leenahay biyahan fatahaada ah oo soo socda kuwii hore kuwa kale hadana yimid sida hadda la sheegay kuwa kale hadana ay soo socdaan sidii looga hortagi lahaa hadda waxay ku dhawiin wadada inay jiraan marka waxaan codsanaynaa in fatahaadaas wax laga qabto dadka biyaha soo barakiciyay oo aad iyo aad u dhibaataysan in gargaar degdeg ah la soo gaarana kulay tabtiliya asaa ishiis ku soo arkaba ilaa wadada asaa hadda soo maray shacabka degmada Walween ayaa waxaa isku darsamay bilooyinkii u dambeeyay colaado iyo fatahaada wabiga iyadoona haatan degmadaasi ay ka taagan tahay xaalad binaadnimo. Qaramada midoobana waxay ka walaacsan tahay dhaqangelinta xeerka caalamiga ah ee xuquuqda insaanka Soomaaliya sida warkaan ugu faahfaahinayo wariyeena Cabdi Wahaab Aadan Cabdiraxmaan. Golaha xuquuqda insaanka ee qaramada midoobay ayaa walaac ka muujinaya dib u dhac ay suurtagal tahay in mas'uuliyiinta Soomaalidu ay u hoggaansami waayaan sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Walaaca ku saabsan dhowrida xuquuqda insaanka ayaa sii kordhay ka gadal markii uu warbixin u gudbiyay golaha xuquuqda insaanka ee qaramada midoobay khabiir jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan marxaladda xuquuqda insaanka ee Soomaaliya. Isha Divine oo ah khabiir jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa si xoog leh ay u muujinaysaa in mas'uuliyiinta Soomaaliya ay dib ugu laabanayaan ballanqaadkoodii ahaa ilaalinta xuquuqda dadka midooda dhaqaale, bulsho iyo dhaqanka. Waxaa jira warbixin ku saabsan weerarada ka dhanka ah daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha gargaarka iyo adeegsiga marmarka qaar ay isticmaalaan hay'adaha fulinta Soomaaliya taas oo keenta dhimashada dadka rayidka ah, xadgudubka xurriyadda hadalka iyo kororka rabshadaha galmada iyo jinsiga ku saleysan. Waxaa kaloo jira in dadka rayidka ah si qasab ah looga raro guryihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in kuwa dhibaatada u geysta dumarka aanay cadaaladda wajahin taas oo inta badan ku qasbaysa dhibanayaasha iyo qoysaskooda in ay u weecidaan dariiqyo kale oo ay ula muuqato in ay cadaalad ka helayaan ayay tiri haweenaydan ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Switzerland iyo Australia Abiyan Maxamed Saalax ayaa sheegtay in dowladdeeda aanay rumaysanayn inay macquul tahay nabad iyo amni in la gaari karo iyadoo aan la ilaalin xuquuqda aadanaha. Waxayna sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay xanaanka ku salaysan xuquuqda aadanaha. Hadalka qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa imaanaya iyada oo dalka ay doorasho fudud ku soo tahay, waxaana la ogeyn dulqaadka dhinacyada siyaasadda ay u leeyihiin xurriyadda hadalka. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Munaasabad lagu daafurayay shirkadda adeega gaadiidka ee Safar Taxi ayaa Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan. Munaasabad lagu daafurayay shirkadda Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada ka soo qayb galay ganacsato, mas'uuliyiinta shirkadda Safar Taxi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed shirkaddan cusub. Agaasimaha guud ee shirkadda Safar Taxi Cabdirasaaq Maxamed Chama oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyay muhiimadda ay u leedahay Hamisha oo ka soo wacaya lambarka gaaban ee 3000. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkadaasi. Ama macallin jaamacadeed ha noqdo, ama taxi la ha noqdo, ama qof iska ganacsadaba ha noqdo, in laga shaqeysto barnaamijkan oo barnaamij furan uu yahay oo ku saamaxaya inaad waqtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iideysato. Dabcan annagu waxaan naqaanaa qofku markuu xoogaa yar u haysto inuu ka faano shaqooyinka qaar, laakiin dunyada waxaasi kama jiraan. Qofka waxaad arkaysaa isagoo jeneraal inuu qaato taxi. Marka waxaanu rajaynaynaa dadku inay baahiyooyinkooda ku dabooli karaan safar haddii la haydhaahdo oo Ilaahay u barakeeyo. Annagu hayunday ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa. Hargeysa meel weyn oo macrada aan ku leenahay. Waxaanu nahay distributors-ka ugu horeeya Soomaaliya ama Soomaaliland ama wadanada Soomaa, gobolada Soomaalidu degan oo dhan ku igu horeeya ku yaala. Ugu dambeyntii gudoomiyaha Daabshil Group ee labada Shabeelle Cabdirasaaq Xaaji Nuur ayaa waxa uu sheegay in shirkadaani ay wax tar u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
تاكسيجينا هيونداي موتورز او دهبشيل جروب كاميدا ايابا ان شاء الله انو فضلين دونتا اني كينان تاقاسي عصب ايوه تاقاسي لاستعمالي با سيبول شدا سوماليات اي دقن مقدشو اوودو ده مربقوف كي انتو اوود ايوه هادو تاكسي عصب ايبسن كرو او تاكسي عصب قاطو هادي او تاكسي لاستعمالي ايبسن كرانا تاكسي ان ماركتي ان لاستعمالي او قاطو